iyadoo ay abaarabaani ka jiraan gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag ayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu deeqo biyaha gaarsiiyay bulshada deegaanada Jiidali iyo Biicarmale dhowr iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceer Gaabo halkaasii way ka jiraan abaar baadiye biyalaana wasiirka iyo waftigiisu markay ay gaareen deegaanka UB ee gobolka Sanaag waxa halkaasii ku soo dhaweeyay isla markaasina ka hadlay baahiyaha deegaankaasi Boqor Ibraahim Gamca yare wasiir ku soo dhawow adiga waftilaadu waana ku soo dhaweeyneynaa boqolkiiba boqol xagga ceelasha dhow waxaad nooga qaban karto kaa sare oo haddan xagga sare ah muddo wuu xumaa mashiinkiisu waa xun yahay beelowkiisu waa xun yihiin kuwan hadda laga cabbi jirayna waa naga xumaadeen muxusha ka feeyigaada hadhow dadku waa tol laguma kala cadlo gaadhiga qaada ciddii qaada waa inaynu inagu aan cid doonano askar doonano dowlad ka heshiin ninka shidaya gacmaha inagu ka burayna Xuseen Cabdi Boos wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland oo dadka deegaanka UB la hadlayay ayaa yidhi hawshaydu waxay ahayd indhaydhays abaaraha sababtoontihiin baan goo cusub oo indhawaan la magacaabay waxaan shaalaystay inay indhaha u geysto abaarta dadka siday u saamaysay iyo dunyadaba ceelkaasi dhaqsaaban uga howlgelayaa arrinta dhuxusha oo sidaa laydin sheegay hawqaashii hore iyo dadku uga hadleen waxaan jeclahay inay sida ay tahay aada u fulisaan intaasi kadibna waxay waftiga wasiirku u kicitimeen dhinaca deegaanka Carmale waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyo xubno ku wehelinaya socdaalkiisa wasiirka waxaanu codsanaynaa dhibaatooyinka ka taagan waxqabadkooda hadday abaarta tahay hadday biyo la'aanta tahay hadday dadkii oo ka guuray oo maatooyinkii cido laga wada tegay ay tahay sababtu waxay ku tahay ilaa boqol reer baa ka guuray halka kan boqol iyo samtigna waa hadhiisan yihiin dadkii ay ka guureen cidlay kaga wada guureen arya la qaatay biyaha aad ugu taagnayd oo TBA iskuul la wareer Reer Carmale bayoodi kale kama hadal Reer Carmale aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa haddaad magaalada Carmale oo aad ku dhalatay oo xundurtaada aad xundurta hooyada ahayd aad maanta adigoo wasiir ah soo caga dhigatay oo tii farxad bay ku tahay sidaad noo soo dhaweyseen iyo qoraxdaad maanta taagnaydeen aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa gabagabadiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu deegaankaasi u dhagax dhigay ceel biyood cusub ilaahay haynaga soo jabiyo ilaahay haynaga soo jabiyo ilaahay waa hayna siiyo waynaguna waynaynu astaa ilaahay u noqonaa sida loo kala jeesan yahay dadka reer miyiga culayska saara iyagana aad ha loo eego markaa tobanka booyada waa ku deeqnay haddii Reer Carmalo markii hore wax badan ka habsaameen inaad wixii idinka baaqday aad xaq u leedihiin aad helaysaan ay ceelkaasi ugu horeyso oo maanta idin dhagax dhigayo maadaama aan dareenkiina arkay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star TV magaalada Ceer Gaabo.